Do the heps as habta waka urot ki no imi. Do the heps as habta waka urot ki no imi. Wallahi waa malaynayay ciyaalkan midba inta soo gala YouTube-ka waa malaynayay in calaamad kheyro salaamu allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu asxaabta sharafta leh waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dhahanaysaana waa bartiin waa bartiini waa bartan ku kulmi jirnay waa laakaha midiyo baro bismillaahi raxmaan raxiim warbarnaamijka bal inoo sheer gareeya waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social mediaha oo sa u kala jaraya waryaa ninkan indhaha cadde war ninka waa haystay maalmahan waxaan lahaa ninkan waryaa ilaahay yaqaan hal waa idiin sheegaya oo kusoo celinaya marka koowaad horta ilaahay baanu mahad celinaynaa mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed barnaamijka inoo sheer garay likto meel dheer bayna gaarsiinaysa commentigu waa falanqaynteena iyo meesha quruxda badan inuu ku wada hadalo hahay marka ugu horreysa waxaan idin ka digayaa qolyahan aynu ka sheekaynay oo isha qolyahaasow dunida iyagaa maamula ilaahay baa dunida maamulahe koob ma maamulaan caantayn lama joogaan nimanka dhaqaalaha dunida maanta haysta markii dhaqaalaha dunida la dhaho waa yuhuud waa la yaqaanaa yuhuudna waa niman diinta yuhuudda aaminsan maba ahaba iyagu barnaamijtan waa nimanka ugu dhaqaalaha badan marka leg haddii shaqsiyaad la fiiriyana shaqsiyaadka caalamka ugu lacagta badan buf meel kagama jiraan meel meesha geelu dabadu kaga taal bay kaga yaallaan ha waxba kama jiraan qolyaha waxaa aaminsan hortaasaan leh intaa markaan taa uga tago saddexdan labadan wiil iyo gabadhan wuxuu yidhi caddayn dhabahan ku hayaa caddayntii baynu isla eegaynaaye bal ila daawada anigu waa yaabay nin wax bartay asalaamu calaykum waxaan idinla wadaagayaa waa caddayntii aad sugayseen maalmahan waalaykum salaam waraxmatullahi soo daa horta marka koowaad cid kasta oo nool adduunkan ku nool waxa ay leedahay calaamad lu ay ka turjumayso qofkaasi waxa uu aaminsan yahay ama waa runtiis calaamadaha dad badan baa jira oo calaamado sameeya calaamadahaasna ay ka turjumayaan qofku wuxuu aaminsan yahay waa jira waxa uu daba ordayo ama waxa uu ma garanaysaay noloshiisa ku saleeyey haddaan tusaale ahaan usoo qaadano saan haddaan maanta dhaho kristan weye macnaha saa haddaad tiraahda anugu dhihimaye isagu waa yiriye saa haddaan dhahno waa rudiise waa waxaweye waxay halkaa ka cadaanaysaa inuu ninkaasi kristan yahay wax ayay ka micno tahay somaha haddaan saan dhaho sida dhallinyarada yirira soo heeseesa saan maxay ka wadaan cabtoy baan ahay macnaha geedaan cabaa ayay ka wadaan okay saanna saan soo sheegay waxa weeyaan christianiska ayaa isticmaala kasoo gud ciyaalka faraha iska taagtaagow markaa soo gelaysaan baraha bulshada ahay ka hari weyse waa ku haysataa haddaba ila daawada wejiga shaybaanka ama wejiga ibliis sida ay dadkani gacmahooda ugu samaynayaan asxaabta waa ka curodkii noo imi asxaabta yow laakiin maslax mideeya gacmahan uu saal la leeyahay isaga laftigiisa waa cashar adag waa wax uu ku celceliyey oo bartay hawl adag weeye taas yaa cumarayna muxuu sameeyey wariyaa ilaahay yaqaan haye samixaday horta ninkan anigu hal aan ogahay baa jirta dhallinyaradu waxyaaba ay kaga daydaan
سرويل كان هذا جه جهان أو مل بدلالة أو رجي وين حتى وضع سرويل عن سلاد كوب حين ستة أو كلا شو ما يدنا رك وحياة بدن أو قاب كاس أو كلا تاء أو قال دي لك قد ضيدي سوف تأني بقى شيء عليه الصلاة والسلام قد بس عقلي أما أبي عقلي ضي كلام وكده بقلي سان قال هذا معناه سيد الله لو راح راعي إن مركا نين كان هذا ويل كان وحى وفراها سايريري هي عمير وحى وسايري هي قبرت عن قعمها كل بس ده اللي هذا هاي وحلا جاي يا با أنا وسان إسلاي هاي يجا كل وقت شو أبدونا لكن عدين بن كيني يا مركو الهواء يا بنا ما أصلان يوم حو كيني دونا كويو لحتاجن بو كيني دونا هاتن وحو كيني وحي قعنتك السمايني وحي قعنتك السمايني يعني قيل أمر هذين يا قيل أمر هذين يا لكن حقيقة هان مركين أفير إنه واحد شلو واحد لأن يرضو انت أسك أركان يدو الله السمايني أسك السمايين سو ما يدارك هذا كريستيان رونالدو أو كلا أو كوبات انت سوق أتقول للي أو بضنا أبا سي السماية أنا واحد داون جري رونالدي هو هنا لوز النزارة دليم رونالدو أو كلا أو سادها مركو قول للي راول كونسالس اللي جري سادي جري كعند سالك فرقشي سلون كن جري شاكن نوع عاس أوقفكو فرحد ديس وكو سمعي أما محمد صالح وكالي قول مركو هادا الأليو سجودة تد بدن أو معركتي لأن يردو أي انتا أركان أجرتا لأن يردن هادا قالدا وكالي فأجر كو انتا مقران يساي نوع عاس وكالي سمعيين محمد صالح بيسكتا إلفربول بيتاقيران مو صالح بي أركين مبا أغبا قول بي دلني المركاس إيقونا سيدي أوكالا سميني الموقت وانا قالو كاسا أبوه ديو يقرأ من الله وروحا سميني ساوا وحي مسلم فانسا مركا نيول بالنوع قوني او دبالدقا دبالدقي ساس دلني يرد المركا وحانو ملايني يا وحا سوكالي انتا أركين داد عان بيكو ضايدين إلا داد عان ام بي سي او دينيين أسا قوت كرابا dad aan oo gaala ah bisii ugu dayinayeen bay asaagood kare iyaga marka dadka qaar kood waxa niyada kaga jiray iyaga qalbiga kaga jira wax dhalinyarada ka duwan keenso dhalinyarada waxa isan la iimaan haduu youtuber yahay wuxuu is leeyahay wax aan dadka kale sameyn la iimo haduu facebook yahay la iimo ciyaalka tiktok iyagu waa iska badaaba naqshada gooniye sida ay u dhacdo in ay lahamada uga soo qaataan heese ajnabi ah bay naqshadahiina uga soo qaateen marka inay la gashay baan u maleynayaa laakiin calaamadahan iyada laftigeed waxay hubin u baahan tahay madaxi waxa uu agway sameynayaan laakiin gaala sameynaysa qolyaha kuwan caabuda ah oo sameynaysa laftigeed u baarid bay u baahan tahay إن لا صحيح لا بل أنا نحيي وكبار يعني قال ساس سمين ساس إني شرتنه إنه يصير رج وهذا إنه قال دي أو سمين ساس أرجع نوح لأنها أرقواس أرقوا ها تنا بل يرو دينين بيدين تاي وحيابها عالم يلاها قال سمين يك أركتين and هذا كور أنا قيري سه أنا بتوع هاي وما أركي مدبو أنت ساق قادر لك أقول له لك دير بقولفت marku dhulka ku dhacay wiir sa markaas aan musaaracada ku arki jiray mid saad ahsan waa wiir yar kale kale hawlku dhig waa ciyaarini wiir walaal qadimin saal maxaatiri kaasiri hebel ba samayay haa uu noqon baan ku irgaal wuxuu sameeyo لما سمي النبي محمد قضي عليه الصلاة والسلام هاتن واسكت صالة بسيطة وحيابها صوك عليه تدكو واحد اقاتان مركو صاغو لفتو
chonzina iyo magan waxa la marku saal ku u dhufto qofka bu saal aha may aragta amal bay u saal qaataan may aragta waa din garaarti macna ruqan ku u dhuftay marka laakiin inay macna kale ka turjumaysa laga yaaba oo hadhow adigu inta sameysid aa bahr ku gashid war marka inaga ilaaliya xaaladu waa adag tahay meel badan baa la isaga yimi fanaaniinta war waxaa haysay soofag waxaa haysid waxay digniin u noqonaysaa dhalinyarada ka dambaysa iyo gabdhaha ka dambaysa haddeer ninkaasi kolbu waa iskala baxshay wixii wax u ag waayeen laakiin anuu kuma cabiri karo laakiin gabadhan iyo wiilkan kale maslax Mideye iyo Samiixo isku nooc bay samaynayaan ha u kala dhowaadaan oo ma garanaysa laakiin isku wax un bay samaynayaan maslax Mideye weliba isagu labada jeer uu ku celiyey bay isku sibi ugu celiyey madaba Omareyn wax lagu baraagti gareeyey oo aada loo bartay inuu yahay waa dareemaysaa kolba laakiin waxaan u malaynayaa qof bay inta ka arkeen samaynaya bay iyaguna ka daba sameeyeen ma fahmaysa saasaan u malaynayaa elgaalnimo iyo inay shaydaan caabudaan iyo inay shaydaan la shaqaystaan iyo waxaas kama ah kuwa shaydaanka la shaqaystaa sixiroolayaasho kale iyo weeye tafaafulowyada iyo kuwa faalka dhiga iyo waxaasaa shaydaan la shaqaystee maxay nololoo ku nool yihiin nolol daciifa oo quruntay oo liidato oo baaba'day bay ku nool yihiin wax horumar iyo qaninimo ay ka gaaraanna adduunka laguma arag wax jirana maaha waxaan hadalkaa uga jeedaa waana ku bilaabay haddana waa ku dhammaynayaa dhallinyaro waxaan arkay waxay leeyihiin haddaan kuwa ahaan lahaa dunidanba waxaan ka noqon lahaa madax waana waxay aaminsan yihiin dhallinyarada qaarkood wax jirana maaha e dadka shaydaanka caabudaah aa dadka dadka ugu liita ugu daciifsan hadday saba jirto in qaninimo lagu helayo oo lacag fara badan lagu helayo war gaaladan ilaahay aan aqoon oo kufaarta ah baa inta shaydaanka iska caabudaan oo de waxay caabudaan bala oo hawada caabudaya baa inta shaydaanka caabudaan bay dhaqaale samayn lahaay ha waxba kama jiraan waa been intaasaan kusoo gabagabeyna waxaa idinkaga tegayaa asalaamu llaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu nooli kulanteen.